kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaadhay soo dhawaada idilahaantiinba qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine oo ugu baaqay wax soo saarayaasha tamarta in ay kordhiyaan oo ay kor u qaadaan qiimaha hubka adduunka oo sare ku yimid iyo sidoo kale ta Sacuudi Carabiya oo musiibo ay ku habsatay waxaana la arkayo magaalooyin waaweyn oo ay dab ka qaxayaan warka waxaa ila faahfaahinaya saaxiibkay bidan maxaa u dambeeyay madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu ugu baaqay wax soo saarayaasha tamarta in ay kor u qaadaan maxay tahay sababta ka dambeysa ee haatan madaxweynuhu oo uga codsaday wax soo saarayaasha tamarta in ay kordhiyaan wax soo saarkooda marka hore horta dagaalka ka socda guud ahaan dalka Ukraine maalmihii u dambeeyay sidii lixaad kale ayuu socday ma ahan xoga waxaa laga dareemayaa in hoos u dhac matqana uu ku yimid taasi oo keenayso in labada dhinac ay isku urursanayaan labada dhinac ay mid kasta xulafa in uu raadsanayo taasi marka waxay keentay in magaalooyinka waaweyn ee Ruushka uu ku taminay in dhaqso uu qabsado inaysan u suurta gelin laakiin uu doonayo meel qaar in matqana uu si hoose inuu ku gaaro madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sameeyay dadaal aad u xoogan NATO aad buu ula hadlaa mar walba uu leeyahay warna soo caawiya waxa uu ka codsaday wadamada reer carbeed iyo weliba wadamada soo saara tamarta wax soo saar kale ayuu matqana iyaga laftooda ka dalbay in wax soo saarka matqana inay badiyaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky muuqaal uu ka soo muuqday madasha dooxa ee qadar ayaa waxa uu ugu baaqay wax soo saarayaasha tamarta inay wax soo saarkooda inay kordhiyaan oo qiimaha wax soo saarayaan inay sare u qaadaan wax badan ay soo saaraan si oo wuxuu yiri saliidda iyo gaaska ka imanayo Ruushka uu qiimo jab matqana ugu dhaco kadibna uu u gudbin waayo matqana wadamada kale sida reer Yurub hadda matqana ku tirsan wax soo saarkiisa laakiin sidaan la wada ognahayba madashan wax soo saarka tamarta la wada ogyahay qiimo go'an baa jira adduunka matqana ka yaalo wax matqana intay rabaan ay soo saari karaan ma jirto haddii soo saari karaan mar rabaan matqana tartanka intuu bilowdo iyo adduunka matqana la qaribi lahaa laakiin ma dhicin qiimo go'an iyo wax go'an oo la soo saaro ya matqana ayaa jira marka waxay u badan tahay hadda in hadalka Volodymyr Zelensky inaansan la qaadan doonin Volodymyr waxaa kale oo isbarbardhig uu ku sameeyay markii dooxa qadar uu la hadlayay duqeymaha iyo weliba muxuu ahaa xareereynta uu ku sameeyay magaalada Mariupol dekedda ah in ay la mid tahay xalab oo Suuriya ku taala dhibaatada matan Ruush uu ka geystay inay taas la mid tahay matan soo qaatay isbabardhig ku sameeyay isaga oo matan ku beer la hawsanayo in wadamada carabeed ee matan wax soo saarkooda inay badiyaan samakaas in Ruushka ay ku jabiyaan laakiin taas suurtagal ma aha wadamada carabeed matan waxay la socdaan Ruushka la safan yihiin marka kulley wuu rafanayaa ninkii ahaa Zelensky dadaalkiisana matqana waa uu wadaa wuxuuna doonayaa in wadamo badan carbeed iyo wadamo badan adduunka ka mid ah inuu soo jiito taasi marka waxay keenaysaa marka ka caawisay isaga in dagaalkii uu sii daba dheeraado okay waxaa sare u kac uu ku yimid qiimihii hubka ee adduunka tanina waxaad moodaa inay daba joogto dagaalada adduunka ka holcayo sida Ukraine iyo wadamada carabta maxaan dhihi karaa oo ku sababayn karaa inay haatan waan ugu dagaalo badan ayaa ka socda adduunka oo hadda maaha kii ugu horreeyay horeyna wax oo qiimaha isbeddel kuma imaan jirin ayaa la leeyahay haatan maxaa ku soo beegabaad isleeda sidaba dadki wax soo saara ama hub soo saaraan ama dawo soo saaraan waxay u baahan yihiin meel suuq geyn bay u baahan yihiin marka hubka la soo saaray aad arkayso waxaa loo baahan yahay meesha hubka asaga ee lagu gadi lahaa in la helo marka hubkaasi waxaa iib looga helay Syria waxaa iib looga helay matqana Yemen waxaa iib looga helay Soomaaliya waxaa iib looga helay Libya marka Ukraine hadda matqana waxaa ay noqotay Ukraine waxay ahayd dawlad xoog labeed marka lamid ma ahayn matqana dawladda aan ka shakeynayn lamid ma aysan ahayn dagaal badan matqana Ruushka kula jirtay deris bay leeyahay marka hub aad u badan oo casri ah yaa matqana xaqeeda yaa inta badan la gadanay marka hadda waxaa leeyahay wax soo saarka hubka maxaa dawladaha reer Yurub maxuu ahaa dhanka difaaca maxuu ahaa lacagta lagu talagalay way kordheen baa lahay kor bay u kacay sare u kacay waatan ayaa ku yimid weliba waxaa sare ka xoogan uu ku yimid waxa la yidhi wax soo saarka hubka ee Mareykanka
هم وصل سعره يا مثلا أنا كرب قيمة وكعكو يمد يذا أو مثلا أوكرانيا هذا وصل طلبان هو كاس استجى إيه مراكن وصل سعره مركن هالك يذا إيه فرصة ده وصل بعد مراكن كإيرهير يورو ما دام إيرهير يورو كسر قتال مراكن ك أو مثلا إيه جاي هستان كده من يوجد بين كلام مثلا إيه كده أنا جان ما ها أوكرانيا مركن مراكن هالك يذا فرصة ده مثلا وصل بعد أنا هالك قاعد أقول ما له تحال الشيء إن ورشدي دعتري إن baburta gaashaan iyo sidoo kale to in tangiyada dalka ruushka in ay gaab isku imaadeen in wataasina waxa sababtay in leeyahay in waxyaabaha lagu dayactir laba dibadda uga imaan jiray oo halkaas gaab isku imaad in sidaan ognahay ba xub tir badan ay ruushka laftirkiisa soo saara oo u iibgeeya wadamada in hadda dagaaladu ay ka socdaan oo hadda ay ka mid yihiin Iraq iyo in wadamadaasi oo kulanta lafteeda in ha mal dhig kara in waxa sababay inuu sar u kaco dagaalka ee ruushku u galay sidoo kale cun qabateynta la saaray horta ruushka dhibaato badan ba ma taqaan asaga haysta dhanka cun qabateyn fara badan ba ma taqaan ay saaran hubkiisa ma taqaan ma dhoofin karo ee kubiisi hore u haysteen ma taqaan ay waxa way ee kuma filnaanayaan marka taas ma ku xikeenaysa marka ee hadii uu heli lahaa wadama waaweyn oo daris la ah ama ma taqaan ay caawimaad asoo ka helayo hadda sidoo kale caawimaad ku raadinay shiinaha oo kale hadii ma taqaan uu ka heli lahaa in uma baahdeen oo ma taqaan dayactir badan ma taqaan uu heli lahaa laakiin waxay keenaysaa marka cun qabateynta asaga la saaray iyo wadamadan qaar oo ma taqaan hubkooda soo iibgeeyay Ukraine halkaas dhibaato badan ma taqaan ayaa ka abuurantay in halkaas aan kaga baxnay dalka Ukraine iyo sidoo kale to Ruushka dagaalada ku dhaxmarayo gudaha wadanka Ukraine Saudi Arabia ayaa la sheegayaa in ay musiibo ku habsatay waxaana la arkayay shalay ilaa iyo xalayto dabka kacayo xarumihii kaydka shidaalka iyo sidoo kale to magaalooyin waaweyn oo haatan ayaga laftirkooda xalayto lala dhacay gantaalada ridada dheer ee kuwaasi ay soo tuurayaan bal leeyahay ururka xuutiinta bal haatan maxaa u dambeeyey wadanka sacuudiga musiibo ayaa ku habsatay ayaa haatan la soo sheegay wararka u dambeeyey waxa ay sheegayaan xuutiyiinta yeman ayaa waxa ay qirteen inay weerar isdaba joog ah inay ku qaadeen dalka Saudi Arabia warbaahinta dawladda boqortay Saudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay in gantaalo iyo duqeymo in lala beegsaday keydka shidaalka ee ku yaala magaalada Jidda iyo waliba xarumo kale oo ayagana ku yaala magaalada Riyadh waa labada magaalo ugu weyn ee Saudi Arabia ayaa waxa saas mataan loo galayay way waxa la arkay qiiq madow oo aad u xoogan oo ka kacay warshad ku taala Jidda iyadoo magaalada ay isku diyaarinaysay inay marti geliso tartanka Formula 1 oo ma taqaan ay ka dhici lahaa maalinta Axad ah oo berita ah laakiin musiibadaasi xoogan baa ka dhacday Saudi Arabia iyo waliba Aramco waxa la yiraahdaa ma taqaan keydka shidaalka kuwa soo saaro kuwa maamula way waxa la yiraahdaa waxay hadda ay waajahayaan musiibo aad u xoogan maadaama taqaan keydka shidaalka halkaas u yaalay oo baabay afayaan u hadlay militaryga xuutiyiinta Yahya Sariya waxa uu sheegay in kooxdoodu ay gantaalo ay ku weerareen xarunta Aramco iyo Saudi Arabia dhamaan inay matan ay ku wareen gantaalo aad u xoogan gantaalahaas waxa uu sheegay inay ku dhaceen warshadaha maxaa taas Tanura iyo Rabiq iyo waliba meelo kale fara badan inay ku dhaceen matan ayuu sheegay waxa kale oo ku faanay Saria in gantaalahooda maanta ay gaareen meel allay meesha ay doonaan haddii noqoto Saudi Arabia iyo haddii noqoto matan ay Bahrain iyo haddii ay noqoto maxaa wadanka Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer hormadqan ay gantaalo ay ku dhufteen marka aad buu ugu faanay in goobaas dhan ay duqeynayaan iyadoo labad ogyahay maalmi u dambeeyay inay socotay waan la doonayo in laga dhax bilaabo Saudi Arabia iyo xulfada uu hoggaaminayo iyo waliba xuutiyiinta si loo soo afjaro colaadii dabada dheeraatay ee 2014kii ahayd ee socotay laakiin waxaad dareemi kartaa in hadda xuutiyiinta ay la soo bixin awood ka weyn toodii hore TV-ga Al-Arabiya ayaa waxa uu sheegay in nidaamka difaaca boqortooyada inuu isbedel inuu ku yimid uu sheegay isbedelkaas ma taqaanay ah in diyaaradihii ka hortagayay iyo gantaaladii ka hortagayay ma taqaanay gantaalada ay soo ridaan xuutiyiinta in ma taqaanay gawaabs inay noqdeen oo ay la soo ma Ukraine beegayeen ma ogi marka taasi maxay waxay keentay marka in Saudi Arabia laftiisa hadda khalkhal inuu ku jiro qaxda ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee dalka Saudi Arabia meel u qaxana kulli lama garanay waa iyaga dhawr u qaxay bidana sad ogtayba in Saudi Arabia xulfadiisu musiibo ba'an ayay ka geysteen wadanka Yemen taasi oo in ka badan hadda laba sano baan dhaho ay dagaalo ay halkaas ka wadeen sidoo kale duqeyn waxayna dhulka dhigeen yaani magaalooyinka waaweyna sidoo kale waxay baabiyeen dad aad u tir badan arintani
هاتن واحد من دحوتين تو إني هرمرين وجنت هلا ضو وادر تمر والباقي جاريا يعني جنت هلا ضن يهوب كان ما مدلوا قفر سمي جودها وطن كيمان بقى مسيب وحد لسديك رأي يعني حقيقة كان سبب جنت هلا ضن أنت بدون وحلا ودوجي هاي إن أي كسر قاتين عمو أي سي سي دلك إيران أو إن بدون مطعن لو حيني وحكى لي أوصل درتي خبراء هوب كسمية هراء أوصل درتي كواسي أو كفر سمية جودها دلك يمن taasimaq waxay keentay inay hormariyaan tamartooda wax soo saarka iyagoo mataana ka faa'iideysanayo khubarada iyada ah iyo ka faa'iideysanayo hubka macmalka ah ee mataan laga soo gudbinay loo soo gudbinayo ee marka ee waxa inta badan dalalkaas xulafada la Saudi Arabia mar hore mataan ku eedeeyeen Iran inay iyada ay ku hubeynayso ee shiiaca badan wadankaas ay ka asaastay ee waxa jirtay sidoo kale to ee tan iyo inta dagaalka Ukraine uu bilowday ee Saudi Arabia sidoo kale to Imaaraadka waxa lagu xamaliyay in Mareykanka dhawrka u jeediyeen oo xulafadu lahaayeen tan laftir keda in salaama dhig karo waxay daba joogtaa in khilaafka Mareykanka iyo soo kala dhaxgale wallahi Mareykanka horta laba wajiire weeye way dhici kartaa inkasta oo muxuu aha xogaya arrimaha dibadda ee Mareykanka hadda maatan uu maanta uu cambaareeyay falalkan maatan ka dhacay Saudi Arabia uu yiri maatan aad baan uga xumahay Saudi muxuu aha xootiinta waxay burburinayaan ama ay qaxinayaan ama barakeeyaan shacabka Saudi Arabia rayidka goobahooda dhaqaalaha ay beegsanayaan marka waa laga yaabaa mataqana in iyaga ay gadaal ay ka riixayaan maadaama mataqana ay dadkii calaaqaadka muddo dheer ila lahaayeen ay dhabarka mataqana ay u jeediyeen ama baa laga dareemay waayay dambaba in uu soo kala dhaxgalay khilaaf u dhaxayo ee reer galbeedka iyo muxuu aha wadamada carabta een aad baad maasantahay bidhaan ee dabadeyaal war waxaan dal iyo dibad baa idinkaynay intaas ayuu naga dhigay intaan warkan warka xigeen ku kulmi doono nabadgelyo